magaalada caasimadda Kiev ee Ukraine ayaa haatan waxay noqotay si maalinla ah mid ula kulmaysa duqeynta ay u geysanayaan ciidamada Ruushka, waxaana ay geystaan duqeymahani khasaare aad u xoogan. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada ayaa isku dayaya inay si kale u dhigaan dhibaatooyinka ay dhismayaasha soo gaarsiiyeen duqeynta Ruushka. Magaalada lagu magacaabo Borvari ee duleedka caasimadda ayaa iyadu haatan waxa ay tahay halka dagaalkooda diradda ay ku saarayaan Ukrainiyiinta difaaca ku jira iyo sidoo kale Ruushka weerarka ah. Iyadoo dadweynihii halkaa deganaa ay qaarkood mar hore ka baxeen, qaarkoodna haatan isu diyaarinayaan inay si un uga baxaan, iyadoo dadkii waaweynaana ay ugu dambeen go'aansadeen inay ka baxaan magaaladooda, laakiin ilaa hadda aanay haysan dariiqii ay ka bixi lahaayeen. Sida lagu sheegay warbixin ay wariyaasha TV-ga Aljaziira ka soo direen isla magaaladaas, duleedka magaalada weli waxaa ku sugan ciidamada Ukraine iyo kuwa mutadawiciinta weli ku niyad adag in ay iska difaacaan ciidanka Ruushka, maadaama magaalada Bavri ay tahay marin ay ciidamada Ruushka ka soo geli karaan caasimadda Kiev. Habeenkii xalay ahaana magaalada Kiev si adag ayaa loo duqeeyay iyadoo dagaalo dhanka cirka iyo duqeymaba ay ku dhex mareen labada dhinac. Bartamaha magaalada Kiev wuxuu la kulmay duqeyn dhanka cirka ah oo ay tuurayeen diyaaradaha iyo madaafiicda goobta oo lala beegsaday xaafadaha la degan yahay, sida ay sheegeen hoggaanka ciidamada milatariga ee Jamhuuriyadda Ukraine. Xaafadaha waqooyi ee magaalada Kiev ayaa sidoo kale Ruushku waxay sheegeen inay duqeeyeen baqaaro lagu kaydiyo hubka, duqeyntaasi oo ay u adeegsadeen diyaarado daroona dhanka dhulkana. Ciidamada Ukraine waxa ay sheegeen inay filayaan weeraro dhanka dhulka oo Ruushku kaga soo qaado jihada bari ee caasimadda kadib markii ay sirdoonkoodu heleen xogtan. Ciidamada Ruushka ee jihadan weerarka ka soo qaadi doona ayaa la rumaysan yahay inay u yimaadeen taakula ciidan oo militari oo dheeraada oo muddaba ay sugayeen dhinacyada galbeedka iyo waqooyi galbeed ee caasimadda. Weli iyaga waxaa si rasmi ah uga socda isku daygii militari ee Ruushka isku dayayeen inay u soo gudbaan dhanka caasimadda, halkaas oo goobaha qaar u jiraan masaafo dhan 15 kilomitir oo keliya, sida deegaanada Irbin, Buusha iyo sidoo kale madaarka Kostomel, iyada oo garoonka Antrof oo isla jihada waqooyi galbeed ka xiga caasimaddu ay sidoo kale ciidamada Ruushka ku ururiyeen ciidamadooda, loona filayo inay hadda yihiin diyaar una diyaarsan yihiin weerar ballaaran oo ay halkaasi ka soo qaadaan. Militariga Ukraine waxay sheegeen inay magaalada ka difaacayaan soona aanay ka soo gaari karin madaafiicda Ruushka, taasina ay tahay taatikada dagaal ee difaaca magaalada. Saacadihii ugu dambeeyay militariga Ukraine waxa ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen kolonyo ciidan oo Ruushku leeyahay oo ku soo socday dhanka Kiev, bartilmaameedka oo ay u adeegsadeen madaafiicda goobta, sidoo kalena ay soo rideen diyaarado dagaal oo Ruushku leeyahay iyo weliba kuwa daroona, kana hortageen gantaalo ay Ruushka ku soo rideen halka, waa siday hadalka u dhigeene. Dhanka kalena, magaalada Kiev oo colaadaasi ay ka dhacayso waxaa ka dhacay kulan diblomaasiyadeed oo isugu yimaadeen 4 waddan oo gobolkaasi degan, kadib markii ra-iisul wasaarayaasha dalalka Poland, Czech iyo Slovenia ay soo gaareen magaaladaasi, halkaana ay kula kulmeen madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky. Waxaana la sheegay in saddexdaasi ra-iisul wasaare ay ugu horeen gaareen magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine, una gudbeen dhanka caasimadda iyaga oo saaran tareen, halkaasi isaga kala goosha. Dhinacyada qaarkood waxa ay ku adkeysanayaan in booqashadan ku dhacday iyada oo dowladda Ruushku ay la socotay ama laga yaabo in iyada laftigeeda ay sidaasi dalbatay oo ay doonayso in ra-iisul wasaarayaashan ay qodobada la isku hayo qaarkood ka qanciyaan Ukraine. Afhayeenka Kremlinka waxa uu sheegay in qorshaha ah inay Ukraine noqoto dowlad dhexdhexaada uu yahay kan loo filayo in uu xalka noqdo, lagana wada hadlayo iyada oo madaxda wadahadalada u qaabilsan Ruushka u sheegay in dhexdhexaadnimada Ukraine iyo hubka oo laga dhigaa ay yihiin waxyaabaha miiska lagaga wada hadlayo. Waxaana arrintan sii adkeeyay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Lavrov oo uu sheegay in dhexdhexaadnimada Ukraine ay tahay arrinta ugu muhiimsan ee wadahadalka ka dhexeeyo. Madaxtooyada Ukraine ayaa arrintaasi ka jawaabtay ugana jawaabtay diidmo ay kaga horjeedo fikradda noocaas oo dhana ayna u baahan tahay wadahadalada inay ka soo baxaan dalabaadka amni ee tooska ah ee lagama maarmaanka u ah Jamhuuriyadda Ukraine. Wadahadalada ka socda Belarus waxay aasaas u yihiin ilaa 15 qodob, iyadoo ay ka mid yihiin joojinta xabadda ciidamada Ruushka oo ka baxa Ukraine, Ukraine oo ku dhawaaqday inay tahay dowlad dhexdhexaada. Sidoo kale, qorshaha wadahadalka waxaa ku jira in Ukraine ay faraha ka qaado ka mid noqoshada xubinnimada NATO iyo inaanay dhulkeeda ku martigelin saldhigyo militari oo shisheeya. Dhinaca kalena, Washington markii aynu eegno madaxweyne Biden oo warbaahinta kula hadlayay aqalka cad kana jawaabaya su'aal ku saabsan in uu Putin u aqoonsan yahay dambiile dagaal, ayaa jawaabtii hore waxa uu ku bixiyey maya,
لكن جوردن بقى وكسي بحي جوبت وشركة جرائد كو هيي ايا بينن او ديب اوكو سو نقضي قبر دي صحفية دي سؤاشا سي وي دي سي وحاو او شاقة ان بوتن او اقونسن يهي انو يهي دن بيلا دقال وحاو هال كاسي كبالان قادي ان او عريامين دونو دقالة هروشكا isaga oo Ruushka ugu hanjabay cawaaqib xumo naafeen doona dhaqaalahooda dagaalka Ukraine awgood. Biden waxa uu tilmaamay in dalkiisa iyo xulafadiisa ay sii wadi doonaan daciifinta Ruushka iyo xoojinta Ukraine haddii ay tahay wadahadal ama dagaal, wuxuuna caddeeyay in dalkiisa sii wadaya in Ukraine u diraya gargaar military. Waxaana uu tilmaamay in taageerada military ee Mareykanka ay gacan ka geysatay in Ukraine qasaare u geysato Ruushka. Biden wuxuu shaaca ka qaaday lacagaha Washington ay siiso Kiev. Todobaad kan kaliya waxaan Ukraine siinay gargaar ku kacaya $500 million, waxaana sii wadi doonnaa inaan siino hubka lidka diyaaradaha, saanada rasaasta iyo gawaarida gaashaaman si ay uga hortagaan gardarada Ruushka, sida Biden uu hadalka u dhigay. Ciidamada Ruushka ayaa markan isku diyaarinaya soo gabagabeynta dagaalka iyo gacan ku dhigista magaalada Kiev, waxaana hadda la sheegayaa in ciidamadu ay heleen saanadihii ciidan ay sugayeen haddii ay ahaan lahayd dhanka shidaalka iyo rasaasta, sidoo kalena ciidamadu waxa ay burburiyeen meelihii marka hore laga soo bartilmaameedsanayay si loo kala jiro ciidamadooda. Haddana ciidamadooda isku dhirirsan ilaa iyo 60 kilomitir ayaa la sheegayaa inay doonayaan inay gudaha u galaan magaalada caasimadda Kiev. Magaalada kaliya lagama geli doono hal jiho oo dhowr jiho ayaa la qorsheeyay sida militariga Ruushka ay u diyaariyeen qadida dagaalkooda, waxaana taas ay ka dhigan tahay in haddii aan degdeg la isku fahmin oo wadahadalada socda la isku fahmin in ciidamada Ruushku ay geli doonaan magaalada Kiev, magaaladaasna ay noqon doonto magaal burbur xoogan uu ka dhaco haddii aanay ciidamada Ukraine isaga kala cararin halkaas. Laakiin ciidanka Ukraine ayaa iyagu difaacyo dhigtay magaalooyin ku dhadhow magaalada Kiev si ay magaaladaasi uga difaacaan, hase yeeshee haddii difaacyadan la burburiyo waxay ka dhigan tahay in ciidamada Ruushka aanay jiri doonin cid ka celin doonta inay gudaha u galaan magaalada caasimadda ee Ukraine, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in magaalada dagaal badan aanu ka dhici doonin sida saadaashu ay tahay. Daawada aragtidaada fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb mahadsanid.